muxuu ahaa sawirka bam ciidanka cirka maraykanka ay soo geliyeen facebooka durbana laga masaxay ciidamada cirka maraykanka ee fadhiisamahoodu yahay gobolka missouuri ayaa bartooda facebooka soo dhigay sawirka bam weyn oo aad u awood badan balse markii dambena laga saaray barta facebooka sida aynu kasoo xiganay wakaalada wararkaa ee a b muranka dhanka nugneerka ah ee u dhexeeya iran iyo maraykanka ayaa dib usoo xoogeysanaya waxaana dhowaan la baahiyey in iraan horumar wanaagsan ay ka sameysay horumarinta mashruuca nugneerka dhulka hoostiisa lagu diyaarinayo ee dalkaasi iraan maraykanka oo u muuqda in uu fariin u dirayo iraan ayaa sawir bam aada u weyn oo culeyskiisa lagu sheegay laba iyo toban kun iyo saddex boqol oo kilo garam soo dhigay barta facebookga ciidamada xirka maraykanka ee fadhigoodu yahay gobolka missouuri balse waxyar kadibna laga saaray barta facebookooda bamkan oo lagu magacaabo g b ift ayaa ah mid awood u leh burburinta goobaha qarsoodiga ah ee aan karin gantaalada iyo duqeymaha diyaaradaha sida dhismaha nukleerka dhulka hoostiisa ee waddankaasi iraan ma ahan markii ugu horeysay ee ciidamada cirka maraykanka ay sidan oo kale usoo bandhigaan hubkaa sida daran wax u burburiya balse labada kun io sagaal iyo tobankii ayay ahayd markii maraykanka ay soo bandhigeen sawirada iyo muuqaalada diyaaradda b too oo bambaanooyinka daadisa ci t v colom oh